liiska xubnaha wasiirada magacaaban ee aan hadda dhaarinayno. Waxaa ugu horeeya cabdisalaan cabdi cali ra-iisul wasaare ku-xigeen. Waxaa ku xigaa difaal cilmi maxamuud nuur wasiirka wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta, yuusuf maxamed aadan wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, maxamuud axmed aadan wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, ilyaas sheekh xumar abuukar wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, ismaaciil shire jaamac wasiir dowlaha wasaaradda batroolka iyo macdanta, maxamed yuusuf xuseen wasiir dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka bad iyo khayraadka dhaqaalaha, wasiir dowlaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo gaadiidka salub axmed kalin. Dhaarta ma gudagelaynaa marka sida aan ilaahdo baad iga daba dhahaysaan. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay, inaan xilkayga u gudbo si daacada oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u taala. Wabillaahi tawfiiq, hambal iyo suul waayo.